بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد يوتيوب شانالكا علمي أونلاين أكاديمي. ولي بحين كتشرنا كورس كيني مايكرو إيكونوميكس مقعي قنو أحمد محمد علمي. كورس كان انتين وضنو باركين مايكرو إيكونوميكس أما فاونديشنز أوف مايكرو إيكونوميكس لبدا بوك أو سكوميدا هي إنو راعينا هذا يكون كورس كست أو عن قاعدنا هنا واحد شري بوك أي نتحرر عنه وريفر كرينه أنت بدنا بوك أشي وحنا كسر فلا the best books وكفي عن أوكي واحد قريب من مايكل باركين يو روبن بيت بقري بوكن بوكن واحد من مالنا part 5 market failure and government suuqu marka uu fail garo iyo dawlad gaar ahaan waxaan ku jirnaa chapter 17 economics of the environment casharkan maanta aynu qaadanayna waa casharkii 8aad ee chapter 17 sidoo magac ka arkaan ba chapter kan wuxuu ka hadlayaa deegaanka iyo economics ka la xiriira xagga deegaanka deegaanka markaan leenahay وهو ده وحيد ناجر الله ناجر الكوي وحيد كبر منه أما ضد هالنقطة أما حول هالنقطة أما دول هالنقطة أما هو أما بيو أنا ما هاس أيو لحجدا مرك إيكونوميك أكتيفيتي ده هذا السيدة أي أنا ما هاس أسامينيس وهذه تايدي بعتد سو كاريسا iyo culayska iman kara consequences iyo dawladdu maxay ka qaban kartaa iyo economics ka la xidha environment ka ayuu chapter-kan ku baraneynaa waxaana jira sideedaba course gaara oo la yiraahdo environmental economics economics ku xulay qaybo kala duwan buli development economics buli health economics buli insurance economics buli maana fields waxa jira specialized oo applied marka kan si kooban baynu uga hadlaynaa hadii laakiin loo baahdo koors kale oo gaar ah jira chapter-kan waxaanu yidhi dhowr qaybood buu ka kooban yahay saddexda qaybood labadan 1 iyo 2 waa dhamaystiran labadaas waxaanu kaga hadlaynaa negative externality-ga gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa pollution-ka waxaanu yidhi pollution-ka wuu si xoog badan ama ha noqoto deeq ama ha noqoto chemicals ama ha noqoto wastageska gudaafadaha ama ha noqoto waxyaalaha chemicalska saameynta ku yeelanaya xoolihii iyo dhirtii iyo dadweynihii bulshadii caafimaadkoodii arrintaas sida loola tacaalo iyo sida pollution ku yimaado iyo haddii alba ku leeyahay sida loo maareeyo ayaynu ku soo baranay intaa hore oo dhan maanta waxaynu eegaynaa maybe casharkan iyo kaga dambeeya waxaynu ku eegi doonaa hadii la ay ka dhigo waxa la yidhahdo the tragedy of commons of the commons and its possible solutions qaybtaasi waxay ka warramaysaa waxyaalahan la yidhaahdo common resourceska khayraadka la wada leeyahay sida badda oo kale kalluunka ku jira sida cawska iyo meelaha dhul daaqsimeedka dhirta iyo forestry-ga waxyaalahaasi commonka ah resourceska la wada leeyahay oo dabcan marka la isticmaalo oo haddii overuse la isticmaalo dhici karta markaa inuu hoos u dhaco quantity-gii ama la isku ciriirinayo oo haddii alba ku horreeyay dadkii aanay wada helayn arrimahaas aynu ka hadlayna marka haddaynu si toosa aynu u aadno arrintaas la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa the tragedy of the commons is the absence we of incentives to prevent the overuse and depletion of commonly owned resources commonly owned resources waa mid sheegayo kalluunka badda ku jira waa la wada leeyahay umadda oo dhan baa wada leeyahay biyaha harooyinka webiyada waxaas oo dhan ama even hawada laftigeeda waa la wada leeyahay hawada laftigeeda
لكن إمك سيد قارو وحن وقهد لنا بلوك دشيسة وحي يالا يبضحي تلاتشي أم بحن فيلي إريغا هان إن التحي إن ديباتة أوكلا أما مصيبة مصيبة of the communists communists نوا وحي وحكا لحيا إلا communists مكا tragedy of the communists وحلو جدا absence وشريتال الآن أما إن لهين incentive وح difficulty to prevent ولا جهرتو the overuse in سايد لو استعماله يعني شي حداف لو استعماله and depletion يو إن الحالو فيو commonly owned resources resources كا لو دي ليه تدوين كل حياة تاسع على tragedy مكا ومصيبة دوي example الكل وحكم إذا the Atlantic Ocean Coal Stocks وحكم إذا بدوين تا أتلانتيكا إمكا سيجارة لا سوق عادي وحوي دم دام بوك أنا مويل بوك أمريكان كوسكو تلاقيه بدوين تا إللي إن أتلانتيكا نوع كلون كا كورت كلاي لادو أكوتشر معني بي إنه يهي كلون أضف يعني معاني إنه يعني كي هذا لو نوع كم إذا كلون أض إنه يهي وحكم إذا ساود باسيفيك ويلز بحكم إذا بدوين تا باسيفيكا ويلز كوكوتشر ويلسكو اي ثينك وان نيبريغا فيليا اما اللي حفظتك اما نيبريغا وحلميدا وا وها سو كده ولبي انه نيبريغا فيليا اي ذا كوانتيتي اوف ذا ايرثس اتموسفير يو عددك اتموسفيرك يعني دولك دشيس وا هودي دالفينس هودي بالك هاد ايا كاميدا وحيالها سا ايا كاميدا وحيالها تراجيدي اوف ذا كومونز اما كومونلي اون ريسورسز commonly owned resources ku xeelaha ka mid ah the traditional example to salaha tradition ka oo yaani qadiimiga oo wiliga la isticmaal jiray oo waxa ka mid ah in the traditional example from which that's the term erigan drives u kimi is the common grazing land surrounding the middle age villages erigan tragedy of the common smash u kimi asalahan waxay la xidhiidhaa in commonly grazing land dhulkaas daaqsinka ah oo ka dhexeeyay dadka ka dhexeeyay oo surrounding middle age villages yani tuulooyinkii dabcan I think in a take anki wushada ka hor inuu yahay maybe inuu kun iyo shabaqal kun iyo lix boqol taariikh madaxay waa area daas weyn oo dadku yacni beeraley iyo xoolo dhaqatiya ay u badnaayeen marka dhulka la wada daaqayo ayaa dhibaatadaas ayaa jirtay ka timi arintaas taasa marka uu salka ku haya waana in arki doona qiso yar ku saabsan oo slide-ka dambe ku arki doonta to study slow the tragedy of the commons and its possible remedies yo waxyaalaha lagu bogsiin karo ama lagu daweyn karo ama lagu la tacaali karo we will focus waxaan tur xoog saarayna mashruuc tagi doona the recent the one and the current tragedy your tragedy ga iminka jooga oo la xidhiidha overfishing in yani badda kalluunka laga soo saaray si xad dhaaf ah yani intii yani macquulka in ka badan ba laga soo saarayo and depleting iyadoo la xalfinayo the stock of the Atlantic cod kalluunkaas aynu le Atlantic ku jira oo stockii oo dhamaanaya anyway that means in hadda u fiirsataan cashir kankii cashiradeenii hore waxaan ku hadlaynay pollution marka externality ka hadlaynay inta badan waxaan ku hadlaynay pollution waa imika marka dunida tragedy of the commons tusaale haynu wuxuu ka saarina waxaan tusaale ka soo qaadayna hal mid oo ah kalluunka noocaas ka soo baxaya badweynta atlantika oo yaani overfishing lagu sameeyay laakin intayna u tagin bal hadda waxaan eegna sheekada la yiraahdo tragedy of the commons sida ku timid the original tragedy of the commons the term erega tragedy of the commons came from 14th century england qarnigi 14aad ayuu soo baxay oo england book arintaasi ay wadankanta ingiriiska wad garanaysan ayuu la xiriiray waqtiga weerkaso area of rough grassland surrounding village halkaas oo marka england waxa jiray marka tuulooyinka meelaha ku dhow-dhow dhul daaqsimo jiray marka dhul daaqsimo oo ay xooluhu taaqaan oo
dadka ka dhexeeya oo labada daaqo. The commons waxaa la wada leeyahay were open, way u furayn to all the man and use, waxaa loo isticmaalay for grazing cows, in lo'da la daajiyo, and sheep iyo ariga, owned by the villagers. Dadka tuulada degan ayaa markaa iska wada daaqi jiray. Dadminis wuxuu ahaa open, cidna looma diidayn, waa la wada lahaa, waa la wada daaqi. Because why the commons were open to all, maadaama ay ahaayeen wax open oo u furan cid kastaba commonsku, no one had incentive, cidna may incentive may jirin to ensure inay ku xaqiijiso that the land, in dhulku was not overgrazed, inaan yani si xadaafa loo daaqin, cidna iskumay taxallujin, yani incentive ma jirin. Dadminis wax ku dhiirigelinay in la yidhahdo war baalkan yahay inaan overuse-ka laga daayo. The result, natiijadii waxay ahayd severe overgrazing situation, xaaladii overgrazing-ka ay aad u xumaatay. Because why the commons were overgrazed, maxaa yeelay commons-kaasi oo dhirta beerahaas iyo cawska iyo dhulka daqsimaha ah ee overgrazing-ka lagu sameeyey, the quantity of cows, cadadkii lo'dii iyo sheep-kii that they could feed, ay dhulkaasi uu ku filaa inuu fiirgareeyo, kept falling hoos bay u dhacday. The longer the overgrazing continued, because why, maxaa jiray waqtigii overgrazing-ka ay aad u batay. Maybe inay dadku maadaama ay meesha u dhowday filijkoodii, qof kastaaba xoolihiisii uu daajinayo oo aanu meel fog geynayn, marka filijiskaas oo dhan beerihii u dhowaa oo dhan waa la xaalufiyey, yacni overgrazing baa ku dhahay. During the 16th century, hadda markii qarnigii 16aad la gaadhay, the price of the wool, haragga ama suufka, qiimaha haragga ama suufka increased, wuu kordhay in England, waayo become a wool export, waayo England baa waxay noqotay meesha laga dhoofiyo haragga, wool export to the world, adduunyadeeda. Macnaha export badan baa waxaa weeye ayaa yimi. Maxaa markaa dhacay arrintaasi? Marka sheep farming, marka xoolo dhaqatadii become waxay noqdeen profitable, faa'iido ayaa soo kashay, because haragan iyo xoolaha laga iibsanayo. And sheep owners-kii wanted, waxay rabeen to gain, inay macaashaan more, wax badan, effective to gain more effective control of the land they use. Marka sheep owners-kii want, waxay rabaan to gain more effective control of the land they use, dhulka isticmaalayeen. Marka qof kasta wuxuu doonayaa inuu wala isku celiya meeshii, because xoolihii baa aada loo dhaqayaa, waxay yimi export baa yimi. Taasi marka waxay keentay in qofkii marka isku dayo qof kastaba inuu kontroolsho oo yidhaahdo, waa diga arkada Soomaalida way isku dushaa hadii goor dhulkan seeraha ay ceshadaan ay beeraha ku magacaabaan, marmar bay kow iskaga siiyaan. Masalan marka abaaru dhacaan oo kale iyo xooluhu wediga arkay reer uu iska guur yimaadaano hanoo imanayno dhul daaqsinka, waa la kala ceshidaa. Marka qof kastaa wuxuu doonaya marka inuu ceshido marka. So marka the commons were gradually, commons-kii baa si tartiibtiiba privatizing, waa la yeesheeba, and inclusive, waana la ootay. Overgrazing ended, overgrazing-kii ayaa dhammaaday marka. Because qof kastaaba ceshimu samaystay, meel buu xulay, dhulku waa la kala qaybsaday, and the land use, dhulkii isticmaalkiisi wuxuu noqday become more efficient. Maxaa yeelay qof kastaaba property buu yeeshay. Maanaa dhulku marka hadii kale commonsku cidna iskuma dhiirigelinayso inay kontroolsho, ilaaliso, preserve garasho, laakiin markii la kala xidhay ee beeruhu, qof kastaaba inuu xidhay, waxay timi marka more efficient bay noqotay. Marka halka waxaad ka fahmaysaa waxaan la wada leeyahay ee aan cidina daryeelayn wax laga inay baab ahaan, laakiin marka ay property right yimaado, wanigii casharadii hore kusoo aragnay, property right-kaasi waxay keenaysaa in dhulkii more efficient noqdo oo daaqsinkii awfeeyaado. Marka arrin waa taas, waa arrinta yani sida ku timi original tragedy Soomaalida laftigeeda. Berigii hore dhulka waa labada lahaa, waa dhul daaqsinku open buu ahaa. Maanta dhul meel bannaan heli maysid ilaa qof baa sheeganaya. Meel aan xataa beer noqonayn ayaa la oodanayaa, dhulkii waa la kala ceshinayaa, waa lagu dagaalamayaa, qoryaa lagu ilaalinayaa, xoolaha soo gala waa la laynayaa. Okay, adduunku marka uu soo maray way naga horreysay, waa dhowr boqol sano ka hor bay tana soo martay, inagana iminka inoo bilaabatay. Way arrinta kale waxaynu ka hadlaynaa iyadana one of the today's tragedy, maanta tragedies-kaasi yani ma jirto seera iyo dhulka la kala xidhay waxaasi ma jirto, laakiin maanta tragedies kala jira oo waxaa kamid a of the commons waxaa kamid a tan aynu sheegayno oo ah bahalka kalluunkaas. Halkaas maarti waa kalluun, waxaas yuse kalluun.
Before 1970, markii wixii ka horreeyay 1970-kii, Atlantic Code was abandoned. Atlantic Code ka saan ishiga waa nooc kamid ah saan filayo kalluunka kamid ah. Hadaan dhalli xubadad baahay. Wuxuu ahaa abandoned, yani bila xad buu ahaa, yani uu fara badnaa. It was fished, waa la kalluumaysanayay for many centuries, qarniyo badan baa la kalluumaysanayay. And a major food source, waxaanu ahaa cuntooyinka noocyada ugu fiican for the first European settlers, dadkii u horreeyay degay North America. Yacnii dadkii ugu horreeyay Mareykanka degay waxyaalaha aadka u jeclaayeen kalluunkaas ka mid ah. During the 16th century, qarnigii 16-aadba, hundreds of European ships, boqolaal maraakiibta oo Europeanka ah, cod ayaa qabtay large quantity, cadad badan oo codkaas ka mid ah, in the Northwest Atlantic, waqooyiga baddaas Atlantica, over the course of what is now imika meesha la yidhaahdo magaca New England baa la yidhahdaa iyo Newfoundland Canada, meelahaas ayaa markaa xoog looga kalluumaysanayay. But by 1620 qarnigii 1620 markay ahayd, there were waxaa jiray more than in ka badan 1000 fishing boats, kun dooniyood oo kalluumaysata in the waters of the New Foundland meeshaas. And in 1812 markii la joogay berigaas hadaba 1812-kiina 1600 boat bay ahaayeen. During this year sanadaha hadaba code were la huge. Codeku wuxuu ahaa manacnaa kalluunkaas nooca kamid a ama leexabadeedka wuxuu ahaa huge wax weyn fish, wuxuu ahaa huge fish, wuxuu ahaa kalluun yani aad u fara badan baha oo weyn. Typically in a weighting in at more than 220 pounds. Okay, I think inuu liba xabadeed yaaban malaleya waayo had iyo goor waxa noqon jiray cod liver oil oo saliid waxaa jirta vitamin A aada loo isticmaalo oo laga sameeyay liba xabadeedka beerkiisa xagga indhaha aada ugu fiican farmasiyadana lagu iibiyo. Marka calaa kulli xaal waxaad arkaysaa marka in uu 220 pound bounskaas waa kilogramka oo kale wax lamid a weeye cabir miisaankiisu yahay and measuring dhererkiisu yahay 36 feet in land. Okay. Most of the fishing during these years, sanadadaas waqtiyada aynu joogo sanadadaas kalluumaysigu was done waxaa la sameynayay using iyadoo la isticmaalayo lines and productivity was low, yacni wax soo saarku wuu hooseeyey berigaa waxa la isticmaalaya technology aan aada u casri ahayn. But laakiin low productivity wuxuu limit gareynayay oo xadeynayay catch qabshashada and enable wuxuu awood u siiyey ama u suurageliyay koodhku to be caught in la qabto sustainably, si yacni sustainable that means aanu yaraanayn oo aanu maranayn, that means ku filan inaan yani si kastoo loo kalluumaysto aanu isdhimayn. Over hundreds of years, sanado badan marka boqolaal sanadood ayaa sidaa lagu waday oo kalluunkaas loo guranayay. The situation change, arrintii waxay isbedeshay dramatically, si yani qaylalaxada oo degdega oo ama yani big change baa ku dhacay during the 1960s markii la joogay 1960-yadii with the introduction waxaa soo baxay high efficiency nets, waxaa soo baxay shabaag in high efficiency oo yani aad u fiican oo la yidhaahdo trawlers oo kuwan maraakiibtu jiidato ah, zanes iyo gig nets, macnaa waa noocyo kalluun fara badan lagu soo qabanayo. Maybe inuu kaasuu kale yahay hobidat dawad arkaysaa baa qaadi sida u buuxa shabagaasi yani kalluunka lagu soo qabtay yani tanisba markii lela soo qabanay. Waxaa kaloo yimi waxa layidhaha sonar technology oo to find fish, qalabkaas baa isna yimo lagu baadhayo fishka concentration meelaha uu ku badan yahayn qalab kuu sheegaya halkaasaa kalluunkii badnaa ku jiray. And large ships, maraakiib waaweyn with efficient processing oo leh yani processing in warshadeeyaan fishkii and storage facilities iyo qalab lagu kaydinayo, macnaha technology farsama khatara ayaa meesha yimi oo aada u sareysa oo xaalufinaysa marka yani wax fara badan soo qabanaysa. This technological advances, horumarka hadaba xagga technology prot wuxuu keenay soorin inuu kor inuu
سورين كولد هارفست معناه واحد إن يعني كتش بدل السميو يا إنه يعني آد كورو كعو تقولون أنا تيجي أسأل أسامة هاي مركا إن دي بروكتيفي تيجي أي كورو لمركا إن لسنا ديكاي إن كاير هدوا ديكاي طبعا سنة إن كاير كود لاندين إنكريسيد فروم إن قبسة شدي مركا إن بالكاس كلون كي وحو كورلي إن هاو كورلي الكاس أوكي لاندين إنكريسيد فروم less than 300,000 ton a year to 800,000 ton. Move it, Mark. Thomas Nugudu had by intercessive the sheet. This volume of code, a code cast, coral kakuimi, could not be taken without a serious collapse in the remaining stock, and by 1980s, it became vital to regulate the code vision. Arinta korokaa ku yimi kalumaysiga iyo xaalufinta badda ee balkan code kan aynu sheegayno waxay noqotay necessary yani in laga aamuso may noqon waxay noqotay marka vital waxay yani important noqotay to regulate in la controlo xeer loo sameeyo code visionki but laakin regulation was of limited laakin regulation kasi waxa dadna success in gulaysto and stock in continue u sii socday to fall in hoos u dhaco stock waxa inta badi ku jirta marka kaloo quantity ku jira way marka quantity ku jira hoos buu dhacay stock ba yaraaday ok in 1992 markii la joogay hadaba 1992 a total ban completely wala mamnuucay cod fishing in the North Atlantic stabilizing sea lo de chio the population in kalunka yani tiradi population kisi but at a very low level in lakin level hose yeah because barki wala halfi marka wax noqoto in because barki marka hoos u dhacay dhacay wala joojiye marka wax la yaan kalumaysan two decades markii hadaba laba tan sano laba decade markii la joojiyo of the bad mamnuucasi have enabled wuxuu suurageliyay the species kalunka koolkaasi to repopulate in do u repopulate kan in population ki sipato kalunki and it is now imika hope wax la sheenaya that one day in mali cod fishing ku will return in ku noqdo but lakin at a low and sustainable rate lakin rate ka ku socono is tiin mulki in marka aad hoosay ala kulli hal arimaha maxan ka fahmayna arimaha waxan ka fahmayna hadii aan wax laga qaban xaalufinta badhaas oo kale haddii overfishing lagu sameeyo in kalluun badan aanay u suuragelin inuu tarmo oo dhalo oo si aynu sanad kasta harvest u sameyno sanad kasta inta aynu u baahnaysa inuu qaadno exactly Soomaalida bada badan way leedahay arrintana in badan waa dhibaato badan ka tagta Soomaalida because qalab ma haysato dowladda gadi ma jirto kalluunkii wax ilaaliya ma jirto waa la iska gurtaa Soomaalida hata kuwa la yado liisimada la siiyo inta ay doonaan iska qaadanayaan quantity ka doonaan marka waxa noqotay meel aan idin lahayn oo la iska guranayo khayraadkaas oo aan Soomaalidu aan controlin karin waxa ka yaaba Soomaalidu hadii ay si fiican uga faa'iideysan lahayd export bay sameyn lahayd iyo waxa ka mid noqon lahayd wadamada adduunka ee export kareeya kalluunka wadamo badan ba West Africa oo kale iyo wadamo aad u yar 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 ayaa export sameeya kalluunka imika waxa cunaan Soomaalidu Thailand mid laga keenay oo wadanka Thailand lagu sameeyay iyagoo badoodina wax laga yaabaa uu kalluunka u dafixay calaa kulli xaal arrimahaas ayaynu kaga hadlaynaa casharadan soo socda arrintan iyada kalluunka markaynu ku tagno waxa ka mid a dhirtan dhuxusha laga soo guro soomaalidu dhirta dhuxul bay wax ku karsadaan waynu ognahay dadka yacni 80% haddaan idhaahdo dadku wax weeye dhirta ayay ka helaan tamartan kulaylka ama ay wax ku karsadaan dhirtaasi mararka qaarkood haddaad akhrido studiga la sameeyey geedka keliya ee dhuxusha laga shidayo labada jawaan ama saddex jawaan oo laga shidayo dhuxushiisa 30 sano ayay ku qaadatay inuu geedkaasi uu gaadho awood dhuxul lagaga dhali karo okay maxaa marka imanaya bal geed kasta marka la jaro oo intaasuu geed lasoo gooyo 10,000 geed la gooyo sanadkii oo geedkiina 30 sano ee 40 sano uu u baahan yahay inuu jiro si dhuxul looga kulan karo waad qiyaasi kartaa marka muxuu ku dumaynayaa dhulka
آخر كل خطوة من أول حالفة ولا بتجانا وأدي على بكورة يعني إن وحنا لقيا بدت كان شريا إن أيو بينسو نرش أو كو أدق أما دقالة حماية كو كينسو إن دريالاً إن إن أيسلي إن أما قاعد كل عنا بعد سلم بدت كا إنت بدن بل أبو بلوات جاي ميجو تشوغا بس ساسة وشريا anyway economics كو أريمان environment عادي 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 البرنامج ما تشيلوا حسلي السبتك يعني حوجة وصارة environment كي يدبسي سو قال سا ما تشيلوا يعني ما تشيلوا يعني السبتك هذا واحد ضاع عن كاس بركة واحد يلا قيبه ولا sustainable development وبركة لقى هذا يو economics كا development economics وحوي وحد الدنيا هذا واحد إن يعني future generations كتفك سو سعودة تنبه إن أي مدان نروشن أي مو أتين كسيحة لو في نروك قوض بقى أي نروش ودي أكو أذكر نسا كوا حلوت دالا إن عضو إلى اليو إنفيرمنت أوكي عشان كده دم أي واحد نقول بدو نوع حلاس sustainable use of renewable resources أو كم من ده كلون كني إيه وينو عشان كده دم السلام عليكم ورحمة الله.